waxaan ugu jeclahay horta annaga wacyigeliyaal baan nahay inta badan dadka sidii hore maan wacyigelintii waa qaadan idan ku jirtan way ogaadeen waqti hore ilaa iyo intaas oo sano baa ma garanaysaa baan ilaa 8 sano baan barnaamijka soo aniga ciise ahaan ka soo shaqeynayay haddana marka hadda waxaan jeclahay in garanaysaa hay'adda la yiraahdo IOM qabadaha aan kala kulanno horta waxaa ka mid ah dadka la wacyigelinayo naftooda COVID-19-ka wax jiraba uma ah maba jiray leeyihin taaniyan tan labaad markii dambe waxay ku dhahayeen adoo bahalkan golofiska waxa qaba haddayba ku arkaan adigaaba wadaa cudurka adiga laftaadaa qabay ku leeyihin waxaa lagu tixgelinayaa maadaama cudurkan ilaaga uu waddanka soo galay anigana aan ka mid ahay tiim wacyigelinta COVID-19 ka mid ah aan ahay dadkiina ay ogaadeen inay dan tahay saas daraaddeed ayay igu tixgelinayaan maadaama wixii ay ogaadeen cudur dilaa inuu yahay annagana tiimka aan ka mid ahay aan wadno wixii looga hortegi lahaa saasay hadalkeena ku tixgelinayaan.